runtii wasaaradda iyo imaanka dowlad ahaanba wayna ku ceeb inaanu ahno dakhliga dalkeenna miisaaniyadda dalkeenna boqolkiiba soddon keliya ayaanu haysanaa. taas waxay ka arkaysaa inaynaan haddii gacanta laga ka qaado qaran shaqayn karayo inaynaan ahayn ayaa la arkayaa. laakiin anigu waxaan isleeyahay hakrasho badan ayaa ku jirta halkaas oo lacag laga warin karo ayaa wasaaradda maaliyadda iska xilsaaray. xoogaha waa waxay haddii la diino buugan iyo kii ka horeeyo kii ka horeeyo afar madax baa ku qoran oo halkaasaa ka keenaa fafeeri iyo halkan iyo dekedda aan ka keenaa wacyi isku mid ah wax dadaalay sameeyaan ma jiro. waxaa weydiinayaa waxa anigu wasaaradda ganacsiga joogtayada hoteelada c i t laga qaado hoteelada waaweyna magaalada waa weydiiyey waxay dhahdeen maalintii qaybra tagay beriyo tagaa noogu dambeysay ay yidhahdeen maxaa loo joojiyey wasiir kasta wuxuu ula yimaado shaqaalaha dowladda markuu tago mashruuc dhammaaday ka dhigaa mashruuc dhammaaday ka dambaa la fiiriyaa la qiyaasaa waxoogaa waktigan inuu joogayo waa loolog yahay cilmigii uu ula yimaado baa loo akhriyaa intaasna meeshaa lagu hayaa. marka anigu waxaan aaminsanahay dakhliga in intaa laga badin karaan aaminsanahay dadaal yarkaya haddii la sameeyo. tusaale ahaan waxaan soo qaadayaa dowladdu sharciyad bay leedahay. sharciyadda waxay leedaa dalka oo dhan cashuur ka qaata awoodda haddaad adigu shaqaysaan. nimanka islaamiga dagaalada maydada dekedda imaan bay lacag ka qaataan. waay adigu dekedda boosaaso ama hebley ka qaadan weyda lacag adigoo dowladda sharciyaddeedii haysta lacag ka qaadan weyda. waxaan raacinayaa safaaradihii lacagta qof walba waa ogyahay waa lagu sadaa horaa loo xusay mushaahar baa siisaan haddana kama qaataan. isgaarsiinta lacagta dalka waxay ku jirtaa isgaarsiinta iyo korontada. okay, lacagta dalka meelaha dakhliga ugu badan uu ku jiro waa isgaarsiinta iyo korontada. lacagta ku qoray koronto kuma arkin waxa dakhliga soo gala kuma arkin shakadaa korontada cashuur laga qaaday kuma arkin. isgaarsiintana wax yaroo ka daraa ku qoran oo aan macquul ahayn baa ku qoran. marka anigu waxaan aaminsanahay dakhliga haddii loo soo jeesto in boqolkiiba lixdan la gaarsiin karo ayaan anigu aaminsanayo si fiican oo daacada loo shaqeeyo dalkan ayaan aaminsanay. taasaasa waxa baxaya mashaariicda waa la xusay briyeere kuheeda kuma fadhiyo oo wax layoo keeno lagaalkaasaan kuu qabanaynaa. dalkan maanta haddii la doonayo wax loo qabto dadka soomaaliyeed biyaha roobka loo celinaa haddii loo celiyo biyaha roobka ee dalkeeda ku da-a si fiican loo celiyo waxay joogi karaan laba sano saddex sano ayaa la isticmaali karaa. markaa masha dhammaan mashaariicda waxaa ku qoran u n d b oo aan wax faahfaahina lahayn dhowr meelood bay ku qorantay u n d b oo faahfaahin lahayn. waxay ku qorantaa lacagta u n d b waxay ku jirtaa hay-adaha yaqaan sida lacagta soomaaliya bilaash loogu qaraash karaya.